cabsi xoogan ayaa soo food saartay shacabka tuulada Banaaney oo qiyaastii 3 kilometir u jira caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Tani Jawhar. Xaafadaha dhan waa laga guuri, biyahan arkiisa xareeddii waaye. Kani waa guddoomiyaha tuulada Baare ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Waxa uu sheegayaa in tuulada maalmihii dambe ay ka da'ayeen roob xoogan oo qaybo ka mid ah tuulada biyo geliyey. Warbaahinta Sidii oo booqatay tuulada Baare ayuu u sheegay in dadka qaarkiis ay tuulada ka barakaceen. Ishii ka baqday tuulada Baare ayuu sheegay in dalagyadii ay beerteen ay biyuhu ka qaadeen. Xaafadaha dhan waa laga guuri, biyahan arkiisa xareeddii waaye. Roob xoog leh ku da'ay. Xaafadaha dhan waa laga wada guuri, waa laga barakacay, wax joogo male. Meeshaan xareedda biyahan dhibkan keentay, alxamdulillah, wax Ilaahay keeni waaye. Haddana waxaan sheeginay dhibkana ka socdo, ama haddii loo dhiga dhig, biyaha waaba galeenbo. Waa wataan arkuusiin oo biyahan xareedda oo laga qaxay tuuladan waa laga tegiyba. Wixii ku jira wax yar oo isku faryarebo. Buuqda aad iyo aad buuqda kasoo baxday tuulada Baarey, beera hayni oo ku yaalay dalag galley, sisin, diir, yaanyo, khudaar ay iyo nuuc ku yaalay ibir waaye. Waa fasahaadii Baarey kasoo baxday gabtiisii. Waxaan sameyni tuulo ahaan waa isxilqaaqni, waxaan ku xilqaaqni buur weyn badan aan baldoos dad walaal aan kasoo toogni. Waxaan anoo biyo oo biladkii aan ka qaxrabnay. Waxaan rabnay baldoos inoo la siiyo, baldoos aan la siiyo shidaal hadii aan soo qaadani. Arjana weyna ma dhigni, dad naago, rag, ilmo, wax balad ku heraayo ma jirto. Maalin kasta waxaa la aadaa buuqdii miyiga subaxda, la aadaa buurkii la dhiga. Mid haweeneyda halkaasi ku dhaqan ayaa sheegtay in wax walba oo dalag ahaa ay biyaha xareedda ah ka qaadeen, fatahaadiina ay ka cabsi qabaan. Waxaan nigu codsanaa in lama jeer fasahaad igalay 9 acre oo galey ah ayaa iga go'day oo diirteeda hadda suuqa ku soo bilaabay oo 4 ku soo gatay. Hadda beerahayga ebar waa wax gacan igu jira male. Biyaan ku dhex jiraay aleegi soo gaaro fasalkan kula lama beertii ebar waa kala horaata fasahaadkii bariidka igu gooy iyo inta anyixi. Hadda waxaa igu soo lameeyay buuqdii Baarey, waxaan haasano male anaa laga soo gaaro gobolka Jawhar, anaa laga soo gaaro walaalahayna masaakee manaagnaha. Biyaa ku dhex jira haddana gurigii aa biyihii raabkii aana fasahaadii biyaa ku dhex jirnaay. Qaar ka mid ah nabadoonnada odayaasha tuulada oo sidii la hadlay ayaa dalbaday in dadka barakacay loo soo gurmado. Hadda waxaa isqabanqaabina tuuladii haweenkii iyo dumarkii iyo odayaashii isqabanqaabinaysaa maaragtay wax qabsi sii fatahaadii iskaga celin lahayn, sii tuuladii laga samatabax lahay macnaha loo biyo iskaga celin lahayn. Gurmadkaasaan ku jirnaa, Ilaahay anuu garab siiyo, halaasaan wadnaa. Wax odayaal oo muhiimad oo Hirshabeel ka socdo ama oo ka socdo hay'adaha samafalka ka socdo ma arko hayn. Marka aniga qaban qaabaas wadno, Ilaahay garab anugu siiyo, halaasaan wadnaa oo wara. Ilaa iyo hadda Banaaney waxaa ka go'day dhul badan oo baaxad weyn maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka u horeeyo, gudoomiyaha degmada Jawhar, ilaa iyo hadda ninna soo kormeeray war tuuladan dhibaatada ku dhacday oo rooba jiro oo masiibo kale oo biyo oo fasahaada jirto. Banaaney se wax u yaala ilaa iyo hadda wax maamul oo niri ma laha. Ilaaha wax laga helay horto iyo aadmi waay wax mana sii karaan, laakiin inuu dadaalaan saasaan ka filayni. Aad iyo aad waxaan eedeynay, aad iyo aad u eedeynay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe Axmed Miir Makaraan, Axmed Faal aan aad u eedeynay. Maxaa jira adoogii gobolka Shabeelaha Dhexe waa ninba gobolkiisa u dadaala. Haddana waxaan leenahay anaa laga soo gaaro, anaa laga soo gaaro iidan u soconay, iidan tan ene waxaan ku idaysana male. Waa la isku hor yimid ilmihii iyo odayaalkii waa isku hor yimideen. Aniga saasaan leeyahay, waxaa leen ka mid ahay ani odayaalka oo tuuladan ka mid ahay. Dhibaatadaas aad iyo aad u weyna aan haasito. Dadkii ma arkaysaan oo muslimiinta ah oo nuu gargaaraya oo waxna sii karo, waxaan jecelnahay inuu nagu soo macnaha waxna siiyaan oo muslimiina lyahay oo wax nagu soo tabarucaan. Aan jecelnahay ayaa ka go'ay dalagyadii ee beerteen iyo sidoo kale waxa ay filayeen inay ku ciidaan. Zikriye Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, tuulada Banaaney.